waxaynu maanta halkan ku fadhino waa amni. Amni cidaan haysanna ma noolaato. Guud ahaan Puntland amnigeedu waa aad buu u wanaagsan yahay. Ilaahay mahadiis ayayna ku ahaatay. Waxaa la rabaa marka amniga in laga wada shaqeeyo guud ahaan, khaas ahaanna magaalada hadda aynu joogno iyo gobolka Nugaal, in amnigii 100% laga dhigo. Waxaynu ku soo laabtay oo ina wareeriyay oo dhaqan ayna u lahaan jirin waa daroogada, xashiishada iyo khamriga weyn. Ciidamadu 12 saac oo habeenimo way shaqeeyaaniin arrintaas markay soo badatay. Xukuumadduna waa ogtihiin xeer adag oo ciqaab badan ay ka laasimayso ayay ka soo saartay. Golaha wasiiradu waa ansixiyeen, baarlamaanku hor yaalla. Waxaan isleenahay ciddii dambe oo lagu qabto khamro iyadoo gadaysa ama keenaysa ama tilmaamaysa ama biicinaysa inay mari doonto ciqaab ay kaga waantoomaaniin inta falkaa ku jirta. Xeerarka inoo yaal weeye, middaas baan leeyahay in la digtoonaado oo aynu dhammaanteen ka shaqayno ciddii waxaasi maanta dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna ku baabi'inaysa inaynu dhammaan si wada jira uga hortagno. Magaaladu magaaladaynu aqoon jirnay maaha, xaalkeedu waa adag yahay. Dhallinyarada waxaa la rabaa, wiilal iyo gabdhaha ahaadeena waaridku caruurtooda inay ka warhayaan. Xaggee wiilkaagii ku maqan yahay, xaggee gabadhaadii ku maqan tahay, waa inaynu ogaano. Waxaa laga yaabaa in loogu sheekeeyo inay waxbarasho soo baranayaan ama saaxiibadood la jiraan ama qur-aan ay jiraan ama iskuul ay jiraan, laakiin xaqiiqdu sidaasi ka duwan ay tahay. Waxaan ku boorinayaa waalidka in ay ka warhayaan caruurtooda meesha ay ku maqan yihiin iyo meesha ay jiraan, cidday saaxiibka la yihiin, waqtiga imaanayaaniin, waxyaabaha ay sameeyaaniin wey. Arrintaa marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago in aynu ka suulin doono si wada jir ah dhaqanka xun ee horey aynaan u aqoon jirin ee magaaladeenna khasifay oo khamrada iyo xashiishada iyo daroogada iyo wixii la jira. Arrintaasna go-aanada ugu cusub dhaqse uga soo bixi doonaan baarlamaanku markuu ansixiyo. Ciidamada amnigu howlgalkooda ayay qabsan doonaan. Hadhow yaan la arag waarid ama nabadoon ama qof kaleeto oo mas-uul ah oo dadka dambiyada lagu helo ka daba imaanaya, waa inaysan dhicin. Waddankan xukuumad buu leeyahay, dowlad ka dhinac shaqayn kartana lagama ogola. Taa waa inaynu ogaano. Parallel state waxa la yiraahdo ama state within state ma dhacayso. Ciddii rabta inay dowlad kale ka noqoto waddankan lagama yeelayo. Ciddii rabtana Sacuudi baa waa heshiis ay ku galeen culimada iyo boqortooyadii, oo boqortooyaduna ay yidhaahdeen xukunkaanu qaadanaynaa, aalu sheekhna ay yidhaahdeen diintaana loo daayo. Taasi ma shaqaynayso. Xukuumad buu leeyahay iyadaa soconaysa, gacmo kaloo meel laga soo diray ma shaqaynayaan. Arrintaa waa inay ogaadaan.